السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن ملك سودنا دعالك جوكتان ومركز يوتيوب شانك هنا مركز يكون رسالة نصوب بقطان طيط هاي سبسكرايب لايك شير كومنتي واتكم أحسن ديك مدان شيني وكسو بريتان كنا آديات بدكم أحسن تهين مركز تلقي ما دعوه هنكو حلنا موضوع كسو أبسن فنان كعبد الدان طوء مقالة مقتشر لقو حري هلا حرو محال لقو حري فنان كا محوق أبصلي محوق جيستي انتنا انتا صدن فابهين وقلين سيدوك الله حنو حكات عطاوان انا فنان كي دولود كسو هذا السي انو كترسنا ورورك على الشباب وهو يدي هذا الشيء يعني هو يديك هذا الشيء يسيء هذا الشيء إن لما ذا قطبي إنه كحلنا ضد كل عشوب تنشان الكا سبسكرايب لايك شير كومنتي واتكم هالسنتي مركز الكومنتي دي نيوكسو بريتان كينيا هريجي نبقى ديت بدكم هالسنتين هاي لو إنه تشانل ما دور عليهن إن هرادي كل شيء لك يا ديال تيوب إن سبسكرايب سو سارتان يا دمان أصحاب تكلب إيه نروح لين تيم كيني كم هذا إن وأودي رجلين يجينا ويجينا وأودي رجلين أو حوية أو يعني أو هيد ديلو مركز يجينا سبسكرايب سو سارة أت يا أت بدكم هالسنتي مركز حلم هاد أي بلادن يلهي بيكون هالسن كرام كرجين ها هاتو markay taaligi maado kale waxa isbitin isna kan ila xalato koor caasmo meesha la soo fadhiyay ma challenge ma muqaalkii hore ma aad kasta waxa ka qaldan magaalada Hargeysa intii ka horaysay baraf ba ka daayay waxaan ku yahay Europe ay noqoto anigu Istanbul ma baahin yaani Malaysia ma baahin yaani ma baahin meel kale ma baahin waxa ku Hargeysa Europe ay noqoto aad iyo aad karam kulkiin ha haato guys soo dhawaada een markay taaligi maado ku hormar labada qodobanka hadlina fanaanka Cabdiraanta waxa lagu xiray magaalada Muqdisho habeenimada xalada taas boost ku soo dhigarto waxaan isweydiin su'aalaha boost ay soo dhigay Facebook isagu waxa uu fanaag waxa uu sheegay boost uu soo dhigay Facebook isa inuu ku xiran yahay meel madaw yaani cidla ah imka kulay sababta loo xirin waxa uu sheegay in uu yaani boost soo galay Facebook isa kaga hadliyay aninka ninkii tirsana oo uu sheegay in lagu qasbay su boost uu soo dhigay hore Facebook isa in lagu qasbay qasab in laga dhigay inuu sheegto ururka in la jirdilay sidoo kale wuxuu ku soo boosti gariyay in lagu la kacay waxyaabo ka baxsan bilaadminimada oo ku saabsan in la dhixitaa waxyaabo qoomulood oo kale ayaa yaani ka sheegay oo lagu la kacay ala dawladda kula kacday oo ku qasabtay in ay yaani ay u sheegto ururka oo qasab laga dhigay waas isagu yidhi anigu baan oran isagu waas ku soo qoray Facebookiisa soo post gareeyay sidoo kale waxa soo baahiyay sawir nin adigu wax ku sheegay yaani nin wax ku sheegay adigu ayuu soo post gareeyay sidoo kale gabahan markii waxyaabo isu tagteen ee la soo gigeeyay fanaanka waxa lagu xiray saldhiga degmada Hodan ka tirsan ayaa lagu xiray isagu soo sheegay ilaa xaalad uu ku xirnaa xinaashidiisana waxan baa lagu yeedan karaa ama lagu soo bayn karaa inuu ka dambeeyay fanaankaas oo post ay ka qoray kulay in waxan isweydiiyay Cabdiraanta ma waxa iska qaldan siyaasadda iyo fanaannimada kulay siyaasibay uu qusay saarimahaas oo kale kulay dad badan tahay inaad cod kasta dhex baad u tahay in dawladda qofkii soo adeegsan waxa ku wanaagsan in aad adigu yaani fariisi aanad gelin markasta aanad ka hadal oo aad fankaa ku koobnaato kulay aan weey in fanaanku meel kale kuma xirna ee magaalada Muqdisho dhexdeeda ku xirnay bis laakiin dadka qaar baa soo dhigay fanaanka Cabdiraanto oo lagu soo eedeeyay inuu ka tirsanaa maxay kale inuu seen kale ahaa yaani dadka qaar xitaa kurkiisa saaraa arkay in qorisito kale kulay waxa wanaagsan xaqiiqada inuu soo gudbino marka fanaanka sababtaas ku xiray intaan ogeyn inta sadex la socodsiinay inta sanadii soo bandhigayo oo naslahab yaani dadka jaasaarti madam aad maanta u haystay YouTube-ka oo aad ugu jiray Facebook-ka xitaa ku arkay xarigiisa waxan baa loo soo bayn karaa arigaas soo isaguna sheegay balse laakiin waxa la sheegay inuu ku xiranyay meel aad iyo aad u dheer yahay soo isagu boos ku soo qoray oo yaani Facebook-ka soo dhigay marka waxa isweydiiyay fanaanka mobile-ka yaani waxa uu Facebook soo dhigay ma loo ogolaaday kula haddii meel cilmi ku xiranyay waxa isweydiiyay loo ogolaaday in mobile iyo in Facebook isticmaalo kala waa heereen gaarnay in aan yaani inagoo xir xitaa aanu Facebook iyo su'aali karno wax soo boosti karin karno macaanu live ka soo geli gaar ay halka la sheegay ee rumbi moodina kaas wadal kaftamaya ta qof xiran live ma soo galo labis laakiin boos ayuu soo dhigay partisa Facebook-ga sabtu xiray waa fanaankaas boos ka qoray iyo nin kale oo yiri ka motivi soo qoray oo isaguna falcelinka bixiyay screenshot ku soo qaaday yaani bulshada la wadaagay page-kiisa oo 100 iyo dheerad ku xirantay kula maybe meel aan iska soo baro waqti xaadirka ayay ka mid tahay social media si Facebook iyo Google iyo xiyaaba saaso kala si kastaba ha noqoto in fanaanka lagu soo eedeeyay inuu ka tirsanaa ururka ayaa isaguna hooyada hadashay ay isagana hooyada hadashay sidoo kale hooyada waxay sheegtay inaanu inankeedu ka tirsanayn gabi ahaanba wax urur iyadoo aan ku geyn oo waxa inaanu dhowrsan oo jooga gurigeeda laakiin fanaana oo ka tirsanaa koox ka jirta ama kooxda banaadir inuu ka mid ah si kastaba ha noqoto waxaan ku sabayn karnaa xariga Cabdiraanto Ibraahim bulshada la wado inuu ka dambeeyay postiga soo dhiga Facebook-ga kuna dadku xumaatashay kaasi daba kale oo fasiranayna een aad iyo aad baan waxaan oran lahaa yaani xaqiiqada ku soo tubta xaqiiqada ku soo beera oo ku soo toosa waxyaabaha xaqiiqadana bulshada la wadaaga oo kula Cabdiraantana waxaan jeclaysan lahaa in arkiisa la fududeeyo oo la dhib yarayo oo sida ugu dhaqsiha badan yaani loo soo daayo oo yaani arkiisa dhexdhexaad laga noqdo isagana waxaan kula talin lahaa inuu fanka iyo siyaasadda kala saaro waxyaabaha dawladda iyo waxyaabaha saasa inaanu gelin isagu waa fanaan oo afaaraha fanaanimada iyo afaaraha
يعني دولده وكان صار كل واحد يقول هروك علينا سقسين من مقديشو وح وسير كعيار هاي الصومالية هدرنا واحد يقول نين هدرنا يمكن دولده سقسين تقول ده حضن سلقي ده كحري هاي وهالكا وكحري سك استوى هالنقطة كل فنك يس يصد واحد يبقى كلام مدح بناء ويو تذكره سير فنك كم بدنا كل الناس يصدع إن كده بحال مركز يروح آدي يجي يقول لك سويان وسياسدي فوق حمل وذا كلام معها سك استوى هالنقطة وحي كسر كرة إن شاء الله بالله كريم هالكنا يعني كل سعودي ده هدي له هاي كده يقول إذا كنا كل كومنت يدين يرجع هانتي نقول نقول سو داي كرتان حقيقة درس كاستير نقطة إن الجيش يقول بينه واحد يد مهم ويا حقيقة أنا قلت أنا معها واحد لا يقاس مر كده يقول صدنا صوب وقتنا هذا تاي أما أتكلم تاي مع شقين تي هرن ولوتشو تي يعني نقول حنا نشتي أدي يد بدو مهسنتين مر كده يقول تي مقال نفسه قال هذا يهني سي قال سي بشر هذا كل ما نقول بهالكلام مقال بصورك نقول فطر ما هذا هاي لون ولا لين سبسكرايب نقطة صارتن صعب تني كلنا سو عاوزن حد قلت جدا تنهار كاس أصحاب القناة سيجون كاس